سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هل كنينا في دا وذي كسو دو هذا برامش كيني وحويدينو غال كشيقنا ووركيني لبادي وركا قوشاش غاهي نغسو غادا يا سيدا تنية دحيال غامل دوفا يا شيق ييني عرق يوركا تاقن تاي مورادا قبل كاي مدوين كودن بيا حسرادو كبل بلايسي اي تستيريا gobolkana uu ruushku muruq ku mahoobiyey sulo iyo samaana nuux ayaa hadda laga soo tebinaya sansaan coraadeed oo u dhexeeya daambari iyo duulka la daba dhiga ee reer bogox wararka halkaasi ka soo qurqulaya ayaa sheegaya in mooska iyo ciidamo badan ilaa shalay ku daabulaysay qooraha sowsowyada jararka waraqyada laagaha iyo guud ahaanba aagaga uu ka kooban yahay gobolka testeriya iyaduna xukuumadda uu mayelka u hayo madaxweyne dilindilqo oo abbaan iyo doonyaqaad u ah qolyaha haadaanta uga tallaabsaday ee reer yurub ayaa ku tookday in aanay gacmaha laaban doonin haddii uu ruushku iska kala rido dhexyaalka moldofa islamarkaana ay soo geli doonaan duulaanka uu ku ekeeyey afhayeen u hadlay dowladda yukrein oo maanta gadiidkiisa soo qayuubay meel dabayl xagaa ka dhacaysay ayaa dhaar iyo tuxun ku maray inay gubniyo qalabaysan oo ciidamadeeda ka mid ah u diri doonaan dhulka dhexyaalka moldofa kuwaasoo u toogahaya sida ay ruushka uga beejin lahaayeen ama uga bacaraarin lahaayeen dalkan yar ee uu daandaansanayo wuxuu bitiyey in madaxweyne bilaadamiir iyo duulka ka agmudoobi ay yihiin qaar khalfoofa oo garashada dooni laga saaray loona samayn doono mijir iyo maan ay wax ku kala gartaan ama wax ku dhaadaan wuxuu sheegay in gasiiradda moldofa ay ku dhaqan yihiin dad dhiig iyo dheecaanba la wadaaga yukreyin sidaa aawadeedna aanay kiyaaf ogolaan doonin in lagu dhogtamo dalka mejaa ka ceelhaya barbarka kale warar halkaasi naga soo gaarhaya ayaa sheegaya in maraykanku uu yukrein soo gaadhsiiyey colkii carbiska u samayn lahaa ciidamada la sheegay inay u tallaabi doonaan sidaa iyo dhexyeelka moldofa kuwaas oo u howlgeli doono sidii ay ruushka uga ilaalin lahaayeen gobolkan uu camaaryarayda kusoo wado dhinaca kale xukuumadda moska oo iyaduna maanta hadal soo gantay ayaa ku baantay inay madaxyada dhira dhabatada u handaabisay barbarka iyo dalka kulaala qaydka bugaanbugta beesha yurub ee beloruusiya islamarkaana ay sii wadi doonto daabulka iyo laba gurista dhukaasha sida dalan waxa ay nabtaa ninka xukuumadda mosco ugu magacaaban wasiirka teerigayo gaashaanka ee sergey shuwego oo hadalka shubaayay guricas ku yaalla duddada ceelka mosco ayaa ku dhawaaqay inay u kabayladeen dabra weerar ay ku qaadaan gobollada saaran seerimada dalka yukrein gaar ahaana gobolkii dhowaan tumaatida lagala bogtay ee bilgarad wuxuu sheegay inaan mar dambe la arki doonin gaade si fudud iyo weliba si adagtoonna uga ilka xaydhaysta gobolkan ay dharaan noolba dhuuhayska ku soo galaan qolyaha qoriga dabkale la wareegaya morada cakiran ee daambar iyo reer bogox ayaa u muuqata mid qoobabkala sii gelaysa degelo iyo reera haatan nabdoon kuwaasoo xilligan usii kuutinaya ama u midabeg goobo balaayo ka salag leedahay oo ay ka dhici doonto colaad lagu dhammaado iyaguna wararka uusanguhu la kabtiyayo ee naga soo gaadhaya dalka suudan ayaa ku warramaya in daawo laxosa loo kala qayda reero oodwadaa kuwa gobolkii silaca iyo saxariirka kucaanka ahaa ee daarfuur aduulkan oo maanta laysugu keenay damal ku yaalla deegaanka faashir ayaa la sheegaya in halkaas lagu soo afmeeray baaruudda iyo beladii dhexdooda ka qiiqaabaysay tiiyoo loo kala meeriyey wixii gashi iyo gallad ahayd eeay kala hayeen labadan jeedhood ayaa la bitinayaa inuu isusoomanakatayntooda si weyn ugu guntaday mid ka mid a dadka sida weyn looga yaqaano gobolka daafuur kaas oo labadan beelood go'a dhexdooda ku kala tuulay aqoonyahan maanta la isu soo dabaalay ayaa hore u kala taageeri jiray colka isku horaraya suudaan taasoo soo waldaamisay inay dowladdu dhexdooda mihato isla jeerkaasna ay waxba u kala dareeri waayaan sidoo kale kayrooyinka ku dhaqan dalka suudaan intiisa kale ayaa laga soo werinaya inay haatan nabad u qayrshaarteen islamarkaana ay ka tashanayaan sidii laysaga moosi lahaa daadka iyo belo kale oo dacayda la baxda gaar ahaana magaalada khartuum iyo intahs reeraha maanta ay u bilatay ayaa hore u ahaan jiray qaar ismabixiso aan dugaagga iska soo hoyn iyaga oo sii daran birta isaga asli jiray kuwaasoo labaatankii gu'ee lasoo dhaafay isugu garhayay dabraweerar iyo gulfaan damayn oo fiid iyo finjirba taagan xukuumaddii madaxweyne xasan albashiir ayaa la sheegaa inay ahayd tii ka talin jirtay hadimooyinka iyo dhibaatooyinka colaadeed ee duulkan ka dhex qarxi jiray iyadoo taana uga gol lahayd inay iskaga jeediso dalkii mucaaradka ku ahaa ee bustaha dhigtay gobolka daafuur weli halkaad nagala socotaan waatr t v ee wararka iyaguna ka soo burqanaya ceelka xamar ayaa sheegaya in dowladda biritain ay waxoogay dhowrtaha kusoo yuubtay dalka soomaaliya oo in dhowaala iska ahaada calbasar maadaama oo daadadku fataheen deegaamo dhaca gobolada dhexe ee soomaaliya dowladda faranje ee biritain oo in badan aan waxweyn ku biirin jirin kiishada kaalada loogu ururiyo soomaaliya ayaa la sheegayaa inay maanta ku yabooday toban lag milyuun oo waraaqaha mareykaana taasoo loo qoondeeyay in wax lagaga taro arrimaha kala duwanee ay la tiicayso xukuumadda xasan sheekh oo dhowaan guggeedii koowaad baarka ka goysay xukuumadda biritan oo maanta qayb ka ahayd maqdarad loogu baahaynayay soomaaliya ayaa sheegtay inay muqdisho kusoo shubi doonto toban ka lag milyuun oo wax lagaga tari doono arrimaha isku harban ee soomaalida sidoo kale dowladda yaree qadar oo fadhiday madashan wax laga baajeerinayay ayaa iyaduna ku dhawaaqday in weysha jimco ay la ogaan doonto soomaaliya gaar ahaana docda koonfureed oo la kadeedan abaaro iyo webyo mooska soo jabsaday duulka carreedeg ayaa badi tashiilay waxoogaygii gowlka ah ee ay ku jali jireen soomaaliya iyagooo taana uga gol lahaa si loo xiniiyo siibo ninkii u hayay midida daabkeeda ee maxamed ina farmaajo oo horey looga soo tigsiin waaya inuu si nabada ku weydaarto wambarkii uu ka dhookaysnaan jiray si kastaba haa haatee duulkan dhowrtada u soo daweera soomaaliya ayaa hadda u muuqda inay ebxadaha gacanta geliyeen oo ay joojiyeen gacanadaygii dani kubadayga ahaa weli wararka koonfurta ayaynu dhex jibaaxaynaa ey wararka dabayluhu ka soo lalinayaan gobolka hiiraan ayaa sheegaya inu karkaarada soo jabsaday webiga aadka u dheeree shabeelle kaasoo badi dhex qaada gobolada dhexeee soomaaliya webiga oo waayahan buuxsamay ayaa la sheegaya inu mooska jebiyey islamarkaana uu ku fatahay magaalooyinka ay ugu bawdheer tahay degmada buulebarda ee gobolka hiiraan waxaa la arkayay biyaha oo magaalada huruushay islamarkaana oogada ka maray taabsintii webiga ee layskaga tallaabi jiray guryihii la degganaa ee bulaberdee ayaa sidoo kale ahaa qaar ay biyuhu u hoydeen islamarkaana ay doc walba ka soo galeen wixii dad magaalada ku dhaqnaa ayaa la dheehanayay iyagoo qaxdhiisha ka dhigay oo nafta u foolaeryayaa meelaha taagaga ah ee ka dheer jiinka webiga shabeelle dadka barakacay oo u badan maati iyo maxasaansidan wax qayd iyo calal ay isga dhigaan juubaha dhaxanta ee aanay u adkaysan karin ayaa la soo warinayaa inay ku dar xumaysan yihiin duurka iyo dooxooyinka ay mciinka bideen ilaa hadda ma jirto cid islaam iyo gaalba sheegata oo ujirhdameertay dadkan ay dacdarradu ku haysato aagahaasi ee welibana gabaadka ka dhigtay geedaha hoostooda gubiyada isumara soomaaliya oo markii la sheegaba si daran dhulka ugu soo butaaca ayaan ilaa haatan loo helin maaro iyo daaqad wax lagaga tarayo islamarkaana lagaga badbaadinayo oo dhulka ay ku gunuunaan iyaguna doorashooyinkii dowladaha hoose ee laga iitatabinayay sidan iyo qaybo kamida deegaanada puntland ayaa la sheegaya inay si nabada kusoo dhammaatay islamarkaana dhiikudaadan doorashadan oo ai ti ugu horreysay ee laga iitatabiyo dhulkii talyaanigu qaybta u helay ayaa noqday kuwo mooro deggan ku qabsoomaa walow la soo tabinaya in meelaha qaar ay xukuumadda sciidani ka samaysay waxoogay gacantogaaleyna oo ay ku maagnayd inay ku badhi taarto ururka ka ah oo goobahaasi lagaga turoonaaday sida ay soo werinayso mareegta warka maacuudise ee garowe meelo badan oo ka mid a deegaanadii doorashada maanta laga malaqboodiyay ayaa la arkayo ciidanbeeleed yo gaad dable ka hayay bogcadihii ay abxaduhu yaaleen ciidankan goobaha doorashada gaaf wareegaya ayaa la sheegaya inay ahaayeen qaar ka iidaad haystaa ninka agnaankaaee asad cismaan diyaano kaas oo ah wiilka kabtiisa xananka geliyey siciid cabdilaahi deni isla wararka buntland waxaa iyaduna maanta markii koowaadee sooyaalka taarikhda lagu qabtay doorashada maamulka garowe meelo ka mid a somaalilan gaar ahaana sanaag bari dadka ku dhaqan deegaamada badan ceel buburaan hadaftimo ceelaayo laasqoray dhahar damala xarago iyo ilaa qaydka ceel doofaar ayaa maanta isu tubay doorashada dowladda hoose ee maamulkaasi arrinkan ayaa noqday mid gulcub iyo halxidhaala ku ah somalilan maadaama uu dhulkeedii ay dembaabi jirtay ay ka alaaqhaysanayso buntland sidoo kale dad kala duwan ayaa somalilan ku nacdiiray sida ay afka yo adinkaba uga xidhatay doorashada ay puntland ka qabanayso sanaag bari بقر إسمان أو محمود محمد بور مذوقا كمي قريه سومال لانكو هارامي وحكا قباشا لانتا دور شدي هاركا عالو قدر رئيسنا أكبري اي وداي بلان ايا بديين ارنتا سيا هاي دي دريعي ايا شعير على حكومة دا مدحوين بيحي بقر إسمان بور مدوى قرال عا وفيد كي كسوتو تو كي inay yaab dhabanahays irkig anfariir iyo amakaag tahay sida ay somalilan aanay dan iyo heello uga gelin sidoo kalena aanay ubasharaysan oo u shadha'aysan doorashada abxadaheeda lasoo tuuray bariga gobolka sanaag iyo weliba sida ay ugu hilbadirirayso bariga gobolka sool gaar ahaana magaalada colaadu kaadudhabaysa ee laascaanod wuxuu sheegay in dadku dhegta u taagayaan waxa ay xukuumaddu uga dibijaaqi weyday gacantogaaleynta buntland ee gobolka sanaag islamarkaana ay ugu dagaalamayso galbeedka iyo waqooyiga magaalada laascaanood

barashada af soomaaliga iyo luuqadda carabiga kasixidda carabka qofka hore usoo dhigtay qur-aanka higaadda carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahamsiin doono iyo weliba culumta kaleee qur-aanka maxadka ibnu cabaas wuxuu culumta kala duwana shareecada islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa fafka soomaaliga iyo ingiriisda wixii dheeraad ah waxaad kala xiiihi kartaa nadashashada kaaga muuqd inta iyowaryadawxaanu damdiashe mamed aadandi tan yo kulanti dambe nabadgelyo iyonlt gurigan eebbe oo ku yaalla caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horraysay ee laga bineeyo dhulka soomaalida isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa lixdankii gu ee u dambeeyey eebbahaw raxmadee macalin xirsi axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray waxa uu dhisnaa amin ku siman boqol iyo labaatan gu waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo masaajidkan waxaa loo qorsheeyay dhismihiisa saddex qaybood waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceelhayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaal xaalka u haay aamdila wadaagahaawaaaajaeywmaja horbaladsa

ماشى مانت اسمه مرايو هذا بقولي ما ضايع كده رام الله يسا دتك سامار يقولي بع أرضي كاف لعدي مدرسة كوت مساجد كان هنا يك غيب غاتان لما يصير كمساجد كان يقولي كنا وحيفا فهنا وحد كهلا يسا لما برد على شاشة ده كم وغدا كواس وقفل كيسة كدري